شان يلا باتن عاقلي يشان سلطان او كاميدا ديغا مدى اي كو ابتر سادان حسبية دا معارض كاهي ايا غنف كاكود افتشيركي اي كود واقين قار كاميدا مدح دقاميد كديغان كودو عقاشان ايا وحقارات كان شركاسي ديدي ايا وحا اي شيغين طلعان اياقو قوامينين انا اي كاقو ان ديغا مدى سي ولي با وحا قايبكا اها كولان كاسي قد دا لغو مقعابا صحن برواقو اي ديغا مدى سي qorweyn tan iyo salaadiin tan ka soo horjeestay shirka ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi oo ka qabsoomaya 25ka bisha tobnaad magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen inay shirka la iyagu qaban qaabin doonaan kaasi oo ay waliba wada tashi ka siin doonaan dadka la deega magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa intaas ay ku dareen in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka saaran tahay mas'uuliyad weyn sidoo kale dadka magaca deegaanka ku qaraabanaya aanay ka ogolaan doonin inay mansabkooda iyo meeqaamkooda wax ku yeelan nabadgelyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtigan lagu naloonaayo guursiga tan oo sii watay hadalkooda ayaa waxa ay sheegeen cid kasta oo Soomaaliland ku duulan ah inay iyaguna duulan ku yihiin sidoo oo kalena ay dadka reer Soomaaliland walaalahood yihiin oo ay nabadgelyo kula noolaayeen kulana noolaan doonaan cid kasta oo shirdoceed ka wada deegaankaasina ay iyagu gacan bira wax kaga qabanayaan guddida sahan barwaaqo oo deegaamadaasi ay leeyihiin kulankaasina qayb ka ahayd ayaa waxa ay sheegeen in ay abaalmarin doonto madax dhaqameedka ku dhawaaqay shirkaasi oo aan marnaba kala tashan fariinta ay direen guddidan ayaa marka la isku soo duuduubo waxa ay ahayd inay qaadiceen shirki ay ku baaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankoodu iyadoo ay halkaasi ka muuqanayso labada xisbi mucaarad deegaan hoosaadkii ay ku kala abtirsan jireen inay kala jabeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu injineer Faisal Cali Waraabe ayaa wax dhaqdhaqaaq aan ku lahayn shirkaasi lagaga dhawaaqay Burco sida ay ilo xuguugaali nagu soo simeen halka uu qayb ka yahay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro kala baydhitaanka labada xisbi mucaarad ayaa jaan isugu jira xukuumadda Soomaaliland iyo urur siyaasadeedyada iminka loolanka ku jira kuwaasi oo ay u noqon doonto jaanis dahabiyah oo ay ka faa'iidaystaan dhowaan ayaa ahayd markii ay kala baydhay labada xisbi mucaarad aragtidoodu oo ay dibadda u soo baxday kadib markii ay arrimo siyaasadeed si uu wada arki waayeen hase ahaatee arrinta tan deegaamada ayaa waxa ay daaha ka sii qaadaysaa laba waddo inay kala mareen xisbiyada wadan iyo ucud ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed